habeen wanaagsan kuna soo dhawaada telefishinka b b c soomaali qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah hay-adda caalamiga i c r c ayaa ka walaacsan haweenay u shaqaynaysay oo la afduubtay iyadoo hay-adaha ammaanka soomaaliyana ay sheegayaan inay ku daba jiraan ciddii afduubka geysatay waa maalinta xorriyadda saxaafadda b b c da ayaa ka hadashay dhibaatada saxafiyiinteeda ay la kulmaan balse waxaan si gaarah u eegaynaa caqabadaha ay wajahaan gabdhaha wariyaasha ee soomaaliya magaalo xeebeedka laamu ee kenya koox yar oo farsamayaqaano ah ayaa dhisaya doon baco iyo kaba laga sameeyey oo ay doonayaan inay ugu safraan ilaa iyo koonfur afrika hay-adda caalamiga ee laanqayrta cas ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin xaaladda haweenay ka tirsan shaqaalahooda oo xalay lagu afduubtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada muqdisho hadal qoraal oo ay hadda soo saartay kana soo saartay geneva ayay ku sheegtay waxay ahayd kalkaaliso maalin walba u shaqo gasha badbaadinta dadka iyo daryeelka caafimaadka ee kuwa ugu nugul bulshada soomaaliya laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee jarmalka heig maas ayaa diiday in uu faahfaahin ka bixiyo afduubka haweeneedaasi u shaqaynaysay i c r c sababo la xiriira xogta shaqsiga awgeed balse wuxuu sheegay in uu xushmad weyn u hayo dadka jarmalka ee ka shaqeeya howlaha gargaarka caalamiga sida aad og tihiin dowladdeennu iyada oo dhowrayso xogta gaarka ah ee shaqsiga wax faahfaahina kama bixiso arrimaha afduubka waxaanse hoosta ka xariiqayaa xushmadda gaarka ah ee aannu u hayno dadkaas oo dhan gaar ahaan kuwa jarmalka ah ee dibadda ka shaqeeya ee caawiya dadka kale halistana u geliya naftooda laakiin dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhowr qof u xirtay afduubka islamarkaana ay og tahay cidda afduubka geysatay iyadoo ku eedaysay nin ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda i c r c gabadha lagu afduubtay gudaha dhismaha xarunta i c r c ee magaalada muqdisho waxaa lagu magacaabaa sonia nianed waxay u dhalatay dalkaasi jarmalka waxaa afduubka geystay xubno ka tirsan shaqaalaha i c r c ama ilaalada xarunta i c r c ee magaalada muqdisho ninka mas-uulka ka ah afduubkaasi waxaa lagu magacaabaa maxamuud maxamed calas markii uu afduubka dhacay ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya oo isugu jira boolis iyo nabad sugid waxay gaareen goobta si loo xaqiijiyo amniga wixii ka haray dadka ku sugan goobtaas iyada ah sidoo kale waxay ciidamadeennu xabsiga u taxaabeen tiro ka tirsan ilaaladii xaruntaas ka howlgelaysay waxay gacanta ku soo dhigeen gaadiidkii loo adeegsaday in afduubkaas isaga ah lagu fuliyo faahfaahin ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka helaysaan oo boggeenna b b c soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga hay-adda unesco ayaa sheegtay in ay kordhayaan cadaadiska saxufiyiinta meel kasto ay joogaan shaqaalaha b b c da ee london ayaa maanta isugu yimid dhismaha hortiisa si ay u taageeraan saaxiibadooda laanta b b c bershiya oo intooda badan cadaadis kala kulma dowladda iiraan warbixintan ayaa soo baxday maalmo kadib markii 10 wariye uu ku jiro axmed shaah oo b b c da ka tirsanaa lagu dilay afghanistan sidoo kale magaalada hargeysa ayaa laga xusay maalinta xorriyadda saxaafadda jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee somalilan waxaa lagu xiray tiro wariyaala oo loo haysto eedo kala duwan qaar ka mid a ayaa la geeyey maxkamadda oo xabsiyo kala duwan lagu xukumay sidoo kale muqdisho ayaa laga xusay maalinta saxaafadda adduunka guud ahaan soomaaliya tan iyo 1992 waxaa lagu dilay 64 saxafi sanadkii 2012 waxaa lagu dilay ilaa iyo 12 saxafi waxaana kii ugu dhimashada badnaa ayuuna ahaa 2017 laba saxafi ayaa lagu dilay waxayna u muuqataa inay hoos u dhacayaan dilalka inkastoo jiraan weeraro kale oo ay la kulmaan haddaba dumarka saxafiyiinta ayaa sheegaya in ay dhibaatooyin gaar ah la kulmaan marka ay shaqadoonka yihiin daraasad ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah ay la kulmaan arrimo la xiriira galmo shaqo ku bedelasho
wariyaha b b c da cali nuur salaad ayaa warbixintan soo diray. codkooda iyo muuqaalkoodaba waa u muhiim warbaahinta, balse shaqadan uma sinno ragga iyo dumarka sida lagu sheegay warbixin dhowaan la soo saaray. maadaama dadka loo shaqeynayo ay rag yihiin, milkiilaha uu rag yahay, dadka shaqada laga soo doonanayo maamulka inta badan ay niman yihiin, in gabdhaha shaqada soo codsanaya ay ku adkaato habka shaqada ay u helayeen, kuwa oo inta badan lagu xujeyn jiray in saaxiibtinimo loola sameeyo haddii shaqadaa u baahan tahay oo kale ani saaxiib la noqo. 13% suxufiyiinta haweenka ah ee lagu wareystay daraasadan ayaa sheegay in ay la kulmeen tacadiyo dhanka jinsiga ah. Ururka suxufiyiinta hablaha Soomaaliyeed oo daraasadan soo bandhigay waxa ay ka cabanayaan in sababo dhaqan darteed ay gabdhuhu uga aamusaan dhibaatooyinka ay la kulmaan. dhowr arrimoodaa diidaya inaan caddayntii aan bannaanka keeno. Marka ugu horeyso waxaa ka mid ah in gabar warbaahinta intaasoo sare ku guda jirtay oo haddii maanta warbaahmeedii ay soo hor istaagto in ay arrimihii ku dhacday in ay go'aansatay inay ka sheekayso, saameynta bulshada dhexdeeda ay ku yeelan karto gabadhaasi sumcad xumada ay ka mid tahay, because bulshadeena iskuma ixtiraamaan waxyaabaha qaarkood, gabadhaasi magac xumo inay ku imaato oo kale, in ay awoodi weyso inay warbaahinta ay ka shaqayso. Daraasadan ayaa xusaysa in tacadiyada dhanka jinsiga la xiriira ay dhacaan xilliyada ay gabdhuhu shaqadoonka yihiin iyo marka ay shaqada helaan intaba. Ujeedka ugu weyn ee daraasadan laga leeyahay waxaa lagu sheegay in ay tahay kor u qaadista aqoonta gabdhaha suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed, balse qaar ka mid ah gabdhahaasi ayaa qaba in daraasaddu lafteeda ay sumcad dilayso gabdhaha. Runaantii daraasadan waxay noqotay mid annaga saameyn weyn ugu yeelatay, sababta oo ah waxay u dhaadhacday nolosheenii dhabta ahayd. Wax laga sheegay sharafteenii iyo sumcadeenii. Dowladda Soomaaliya ma aanay soo dhaweyn daraasadan. Waxa ay ballan qaaday in ay haweenka ku tixgelinayso shaqooyinka warbaahinta la xiriira. Xukuumaddu iyo dowladdu waxay diyaar u tahay in wariyayaasha saxafiyee wariyayaasha maxaa ku dhaha hablaha iyo wariyayaasha ah ee dumarka ee ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee warbaahinta in sara loo soo qaado. Annaga ayaa waxaan samayn doonaa, hurmad u noqon doonaa insha allahu tacaala. Astaan Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu khatarsan ee uu suxufi ku shaqeeyo, balse markan khatartu waxa ay ka jirtaa gudaha xarumaha warbaahinta sida ay daraasadani ku warramayso. Cali Nuur Salaad, BBC Muqdisho. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Madaxweynaha Burundi Pierre Nkurunziza ayaa sheegay in afti la qorsheeyey ee ah in dastuurka wax laga bedelo si loogu ogolaado in madaxweynaha muddo xileed kale oo uu soo noqdo laba jeer ay hirgelayso, inkastoo laga horjeedo 10 baadariyaasha madhabta katoliga ayaa cambaareeyay aftida dhacaysa 17 May. 100 ruux ku dhowaad ayaa ku dhintay waqooyiga Hindiya, mid ka mid ah duufaanada ugu xun ayaana ku dhuftay gobollada Rajasthan iyo Uttar Pradesh. Badi dadka dhintay way hurdayeen, waxaana ku soo dumay guryahooda. Geedaha iyo xarkaha korontada ayay duufaantu soo riday. Cambridge Analytica oo ah shirkad siyaasadda ka tala bixisa oo saldhig u ahayd fadeexadda xogta la wadaagay ee Facebook ayaa ku dhawaaqday in la xirayo. Shirkadda ayaa lagu eedeeyey in si aan qumanayn ay ku heleen xogta shakhsiyaad 87 milyan oo adeegsada Facebook-ga, iyagoo wakiil ka ahaa macaamiil siyaasadeed. Waxay beeniyeen in ay wax qalad ah galeen. Waxaa ka soo wareegatay 9 bilood markii magaalada Mosul ee waqooyiga Ciraaq looga adkaaday kooxda la baxday dowladda Islaamka. Koox iskood isu xilqaantay ayaa boqolaal meyd isugu jira rayid iyo dagaalyahanada IS ka helay qaybo ka mid a magaalada. Caayisha Afrax ayaa ka warramaysa. La kulan kooxda ka ururinaysa meydadka qaybta qadiimiga ah ee Mosul, Suruur Al-Xuseyni waxa ay 6 bilood ee tegay ay hogaaminaysay koox isxilqaamayaal ah. 3 maalmood ka hor waxaan helnay ku dhawaad 80 meyd. Maanta ilaa hadda waxaan helnay 10 meyd. Waxa ay ka koobnaayeen 4 qof oo keliya, balse baraha bulshada aawadood tiradoodu hadda waa 20. Kulligoodna bilaash ayay ku shaqeeyaan, qaarkoodna waa dhallinyaro 18 jir ah.
dagaalku waxa uu dhammaaday bishii todobaad ee sanadkii hore, laakiinse weli qaar ka mid ah dadkii ku dhintay ayaa meydadkoodu ay ku hoos jiraan guryihii burburay. Dhismo kasta oo ay meydad ka soo saaraan, kooxdu waxa ay isla sawiraan meydadka. Waxa ay u egtahay mid aan habboonayn, balse waa sida keliya oo ay ku diiwaangeliyaan tirada meydadka ay soo saareen. Meydadku waxa ay isugu jiraan dad rayid ah iyo kuwa ka mid ah dagaalyahanadii IS. Todobaad kasta waxaan helnaa 100 meyd ama ka badan. Keliya waxaan raadinta joojinaa habeenkii ama markii aan aad u daalno. Dhismahan keliya waxa ay ka heleen meydad ka badan 100 qof. Waxa ayna qaadatay 2 toddobaad si ay uga soo guraan lafaha meydadkaasi. Intaasi waxaa sii dheer, waxa ay heleen rasaas, walxaha qarxa iyo suumanka laysku qarxiyo. Kooxdan waa iskood isku xilqaamayaal oo aan helin wax gacan ah. Lanqeerta Cas ayaa sheegtay in Mawsul ay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu daran uu sida xun u sumeeyey hubku. Shaqaalahani lama siinin tababar rasmi ah, waxa ayna u ururiyaan meydadka si aanay cudurro uga dhalan. Tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay Mawsul weli lama hayo, balse waxaa lagu qiyaasayaa tiro u dhexaysa 1,000 ilaa 10,000 oo qof. Markana wararka ciyaaraha, Arsene Wenger ayaa doonaya in Arsenal ay guul ku sagootisay iyaga la kulmaya Atletico Madrid lugta labaad wareega 4ta Europa League. Xagaagan ayuu naadiga ka tegayaa kadib 22 sano uu maamulo ahaa. Lugta labaad waa in ay goolal dhaliyaan si ay u helaan fursadii ay ku soo bixi lahaayeen. Liverpool ayaa soo gaartay finalka horyaalka Yurub markii ugu horreysay ilaa 2007, inkastoo lugtii labaad ee xalay laga adkaaday, haddana guud ahaan goolasha ay ku soo baxeen oo ahaa 7 iyo 6. 3 jeer ayaa laga dhaliyay Liverpool qaybtii dambe ciyaarta Roma, taasoo noqotay markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan laga badiyo. Liverpool malkii 6aad ayay doonaysaa in ay koobka qaado. Ugu dambeyn waxay is arkayaan Real Madrid. Magaalo xeebeedka Lamu, koox yar oo farsamayaqaana ah ayaa dhisaya doon ay rajaynayaan inay ugu safraan Kenya ilaa iyo Koonfur Afrika. Doontan ayaa laga sameeyey caag, kabo iyo baca qashinka ah oo laga soo ururiyey badda, waxayna doonayaan in ay muujiyaan doorka la dagaalanka bacaha qashinka. Maxamed Xaraare ayaa eegaya. Waxaan isticmaalaynaa dacas iyo kabo aan ka aruurinay badda. Mararka qaarkood marka ay dadku ku raaxaysanayaan xeebaha, dacaskooda baddaa qaada. Waxay ka mid noqdaan qashinka badda, waan soo qaadnaa, dib ayaanna u farsamaynaa. Waxaan dabadeed dusha sare kaga daboolnaa oon ku qurxinaa doontan. Kabo badan ayaa dul sabeeya badda. Waxaa laga yaabaa inaad aragto kabo Yurub ka soo daaday oo Laamu dul socda, qaar ka yimid Zanzibar iyo qaar ka yimid Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ururinaa bacaha, caagta biyaha, kuwa ooliyada iyo bacaha qashinka. Dib ayaan u farsamaynaa una isticmaalnaa si aan uga sameyno tiirarka aad ku arki karto doonidan dhexdeeda. Farqiga u dhexeeya doonta balaastiga ah iyo doomaha alwaaxa laga sameeyo waa in tan balaastiga ahi ay si fudud biyaha ugu dul sabeyn karto. Waxaan ogaanay in qashinka bacaha ahi uu waxyeelo u geysto xayawaanka badda ku dhex nool, siiba kalluunka. Tusaale ahaan, bacaha balaastiga ah mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo uu kalluunku ku dhex xanimo, sidaana uu ku dhinto. Waxaan sidoo kale aragnaa shimbiro dhintay, qaar baad calooshooda ka helaysaa daboolka caagta balaastiga ah. Sidaa awgeed, waxaan go'aansannay inaan yarayno qashinka, waana sababta aynu u dhisayno doonidan si dunidu u aragto. Waxaanu rajaynaynaa inaan ugu amabaxno tan iyo Zanzibar. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeena bbcsomali.com. intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa. Intaan kulmi doonno habeen dambe, aniga asxaabta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Thank you.